dalal badan oo ka mid ah dunida muslimka ayaa maanta oo kale waxa looga dabaaldegaya munaasabada ciid ul adha kubnaan ka mid ah soomaalida ku dhaqan dalka jarmalka ayaa saaka subaxii hore ka oogay salaada ciid ul adha salaada kadib ayaa telefishinka MMTV waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadweynaha goobtaas ugu yimi iyagoona hambalyo iyo salaan u diray ehelka iyo qaraabadooda waxana hadaladoodii ka mid ahaa maanta oo ciid tahay وحن أهم بليين إن أنا وأفر الشوب أه أهم بلي أهم بلي أهم بلي عيد وناكسن كل عام وأنتم بخير إلى هاي سنة كسنة كيسة كلا برواقية بش بش هنو قارسي مقعي وحلي رادة صديع عثمان علي كولان كنا نول تشرملي وحن آدي آد وقفر أحسنا هاي مالنت إيد إلهي قد سو قارسي أم هدله وان عيدي وان فرحسنا هاي وحن روا دماني نانو وهم بليين ومد مسلمين تا صوماليات meel walba ay joogaan oo ciid mubaarak annagoo ku hadlayna magaca magaalada Luqshaafin gaar ahaan dalka Jarmalka halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan family-gayga ma kala qaad qaadi karo oo ugu horeeyso hooyaday macaan ku xigo aabahay walaalahay iyo dhammaan asxaabteeda dalkii dibadda waxa jooga munaasabadan qaaliga waxaan aad ugu mahadnaqayaa ugu hambalyeynayaa ummada islaamka meel kasta ay joogaan dhammaan gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ummada Soomaalida dhamaantood oo ku leeyahay ciida ciideeda Ilaahay hanu gaarsiyo bash bash barwaaqo gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyeynayaa ehelkaygii aabahay Xasan Barre iyo sagaalkii walaalahay ee dhashay iyo gabadhii Faransiiska boqoradii Shukri Xasan Barre dhamaan waxaan ku wada leeyahay ciid mubaarak Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ciida ciideeda inuu bash iyo barwaaqo inuu gaarsiyo halkan waxaan hambalyeeyaa oo ga dirayaa fadliga ciidda barakeysan ciidda udxa dhammaan ummadda islaamka khaasatan inta af soomaaliga ku hadasha gaar ahaan ummadda reer somaliland iyo dibadba waxaan kaloo si gaar ah ugu dirayaa hambalyo madaxda qaranka iyo xisbiyada qaranka xukuumadda dhammaan shacabiga ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ama golayaasha wakiilada dhammaantood ciidanka qaranka waxaan leeyahay ummadda islaamka reer somaliland dhammaantiin kulli caam maantu bilkhayr magacaygu nasra cabdi cabdilaahi waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan leeyahay ciid mubaarak sanadkaas sanadkiisa ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan oo iyo walaalada iyo dhammaan ehelkayga oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo carruurtayda iyo xaajigeyga ciid mubaarak ciid ciideeda ilaahay inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo halkan ka leeyahay ummadda muslimiinta gaar ahaan jamhuuriyadda reer Soomaaliland caafimaad ku ciida bashbash iyo barwaaqo ku ciida waxaan salaamayaa faamiligeyga ay ugu horeyso hooyaday aabahay dhammaan walaalahay iyo muxuu faamiligeyga kale dhammaan meel kasta oo ay joogtaan waxaan leeyahay kullu caam waantum bilkhayr waxaan kalena salaamayaa oo salaan qiimo leh macnihii aad iyo aad u salaamayaa bahda MMTV uu ka kow yahay maxamed ilig ayaa la mudakar oo horteeda taagan saxafiga waxaan salaamayaa gaar ahaan shacabka weynaha reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalkan Jarmalka waxaan leeyahay kullu caam waantum bilkhayr ilaahay taateeda bashbashi barwaaqo inagu gaarsiiyo waxaan halkan hambalyada taaniyada ciidda adxaa uga dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland waxaan kaloo hambalyaa halkan ciidda uga dirayaa hooyaday macaan cusub cawil cusmaan iyo aabahay cali xasan iyo dhammaan faamiligeyga ciid mubaarak ciid mubaarak magacaygu waa axmed yuusuf waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta ee farxadda ku ciiday gaar ahaan ummadda reer somaliland waxaan aad iyo aad u sii salaamayaa faamiligeyga aabahay iyo carruurta walaalahay waxaan idin leeyahay ilaahay عيد كعيد كيسة بشوف شيء برواقة كل عام وانتم بخير عيد مبارك لما نمدوا بسميتها نحن السلام يا لما في الكي جاي تبع عاجي مغني متقانون يعني حسن حسن كيسة بشوف برواقة يا عاطم طه اليوم جارسيو بسم الله نبغى عاجي محمد عبد الله عثمان نروح كسلام يا لما نمدوا مسلمين تأردن جارهان ومدري سومالي لان جارهان هو يدا يا بهاي aad baad salaama ya waxa la ciida ciideeda bashbashay barwaaqo ku gaara insha Allah ilaahayna ciida ciideeda iskeento soo insha Allah wacaygu waa shucaab jaamac yusuf shucaab rambari waxaan halkan ka salaamaya dhamaan ehelka iyo qaraabadeeda oo ku kala nool daafaha dunida ingiriiska sweden
سوماليا iyo dalka jarmalka ba waxaan leeyahay halka islaam waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan ummada islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bakhair dhamaan halka waxaan ka salaamayaa dhamaan familkayga kullu aam wa antum bakhair halka kale waxaan ka salaamayaa dhamaan muslimiinta waxaan leeyahay ciideed ilaahay khair iyo bashasho inuu gaarsiiyo waddan ciida ayaa si weyn oo baaxad leh looga ciiday guud ahaan ba dalka jarmalka waaya la mudakar MMTV jarmalka